waxaad sheegtaa xayawaan aan la cunin balse la cuno waxa uu dhalo. waxaad sheegtaa 4 nafley oo aan la dhalin. السلام عليكم صاحبada ku xiran taasuuban ku soo dhawaada barnaamijkii taxanaha inoo ahaa ee gara jawaabta qaybtiisa labaad. su'aasheena koowaad maanta waxay noqonaysaa waxaad sheegtaa wax uu Alle u waxyooday oo aan jinni iyo insi toona ahayn. jawaabtu waa shinnida. waxaad sheegtaa xayawaan aan la cunin balse la cuno waxa uu dhalo. waa shinnida. waxaad sheegtaa wax la jebin karo balse aan la taaban karin. waa ballanta. waxaad sheegtaa labadii saxaabi ee uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaada uu ku xirtay. waxa ay kala ahaayeen Abubakar Sadiiq iyo Cabdiraxmaan bin Cawf. waxaad sheegtaa qofka ugu horgalaya jannada. waxa ugu horgalaya jannada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. waxaad sheegtaa dembigii ugu horeeyay ee Alle laga galo. wuxuu ahaa kibirka. waxaad sheegtaa saxaabigii ku dhashay Kacbada bartankeedii. wuxuu ahaa Xakiim bin Xizaam radiyallahu anhu. waxaad sheegtaa sayidka shuhadada. waa Xamza bin Cabdulmuttalib radiyallahu anhu. waxaad sheegtaa saxaabigii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegay inuu Alle jecel yahay. wuxuu ahaa Miqdaad bin Camar radiyallahu anhu. waxaad sheegtaa saxaabigii ku riyooday aadaanka. wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Zayd. waxaad sheegtaa qofkii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u bixiyay fircoonka ummadda. wuxuu ahaa Abu Jahal. waxaad sheegtaa saxaabigii shinnida ay difaacday. wuxuu ahaa Caasim bin Thaabit. waxaad sheegtaa qof insaan ah balse aan ahayn bini aadan. jawaabtu waa Nabi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa. su'aasha ugu dambaysa ee barnaamijkeena maanta waxay noqonaysaa waxaad sheegtaa 4 nafley oo aan la dhalin. waxay kala yihiin Nabi Aadam calayhi salaam iyo ayeeye Xawaa iyo hashii Nabi Saalax iyo ushii Nabi Muuse ee noqon jirtay maska. barnaamijkeena inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa. intaan ku kulmi doonno barnaamijkeena xiga. saaxiib yaal muuqaalka laakiin oo saarsiina sheer garay kuna soo biirsaad suuban ee subscribe inoo leh. mahadsanid.